بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا اكسن داود ديال كسو دواده برنامج كان حق حقيقه اس اس تي في يا تشيكتشي كيبل برنامج كا وحنو كغه هادلي دونا هادير ربي قدرو مغالده كسمايو خرونتا كوميل غاركا هي دولت غوبليد كجوبلان اهنا خرونتا غوبل كجوبده هوسه وحا كدعي كلفدغي بلواد بارلمان كجوبلان او هلكاسي مانتا كدعي kalfadhigaasi labaad ee baarlamaanka Jubaland waxa ka soo qayb galay dabcan khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanayseen ka jeediyay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam. Dabcan waxa uuna ka hadlay qodobo kala duwan oo ay qayb ka yihiin khilaafaadka ka dhaxeeya maamulkaasi Jubaland iyo waliba dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo waliba xisadda dagaalka ah ee ka taagan gobolka Gada gaar ahaan deegaanka Baladxaawo. Barreelka cas oo ila jooga ayaa isha aad ugu hayay khudbada madaxweynaha iyo dabcan kalfadhigaasi labaad ee baarlamaanka oo uu ka soo qayb galay waxa uuna inoo sheegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu halkaas kaga hadlay. Soo dhawow Barro. Nuru, maasan tahay khudbadaasi dabcan la wada sugayay oo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubaland oo saaka furmay uu ka jeediyay madaxweynaha Jubaland Ahmed Islaam khudbado dheereed waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxaan jecelnahay inaan wax yar aan daawadayaasha u dul marro qodobada qaar kadibna aan khudbada aan daawadayaashu ku duuno. Waxyaabaha aad kuga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta amniga iyo sababta keenta in Al-Shabaab ay aad ugu bataan dhankan xuduuda iyo jubooyinka. Wuxuu ku soo beeyey in dhulkan uu yahay dhul hawdaha oo keenaya in qofku uu ku noolaan karo oo gabaad ka dhigan karo oo uu howlgallo ka fulin karo. Marka loo eego hadda dhankan Itoobiya oo kale, sababta aysan Al-Shabaab u gelin dhul badan uu yahay xuduudda weliba xiga saxaro lama degaan aha oo adag qofku inuu maartay ama ku dhumaalaysto ama howlgallo uu ka fuliyo ama qofku uu ku noolaado. Sababtaas marka keenaysa u dhahay in maartay dhulkan jubooyinka hadda xadka la wadaa Kenya iyo Soomaaliya in ay Al-Shabaab ay ku bataan, wuxuuna ku baaqay in iskaashi la sameeyo oo diyaar u yihiin dhankooda ee ay sugayaan in howlgallada lala fuliyo. Nuru, sidoo kale waxaabuu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Muusan ku dheeraanin, laakiin wuxuu yidhi shuruud la'aan dowladda federaalka ahaa waa inay ka baxdaa gobolka Gedo kadibna aan wada hadalno. Waxyaabaha sidoo kale uu ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa khilaafka labada dowladood u dhexeeya oo marar badan lagu qeexo in shaqsiyan isaga iyo madaxweyne ay u dhexeysa arrintani. Wuxuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, wixii dastuurka xaq ee uu kuu ogol yahay waan ku siin, ee wuxuu aniga ii ogol yahay isii. Nuruw, waxyaabaha uu markaasi ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta Kenya oo uu sheegay in maalmahan aada ugu soo celinaya Kenya iyo qadiyadda Jubaland iyo in Kenya dadka loo tusay inay cadow tahay. Wuxuu sheegay marka Kenya in iskaashiga iyo ciidankeeda meesha jooga, maadaama dadku ay daris yihiin wax badan ay wadaagaan mooye wax kaloo ka dhexeeya uusan jirin, wuxuu ugu baaqay dowladaha dariska ah ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo Kenya iyo Ethiopia ay ugu horeeyaan in ay ixtiraamaan rabitaanka iyo dadka shacabka ah go'aanadooda, wixii iyaga howlgal lahaa iyo wixii kaalintooda ah ay qaadanayaan ay noqoto waxa shuruucda midowga Afrika ee ay ku joogaan gudaha Soomaaliya uu siinayo, laakiin wax faragelin oo kaleeto oo intaas ka baxsan aysan ku sameynin shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay joogaan, balse ay ku ekaadaan wixii xaq uu siinayo sharciga midowga Afrika iyo maaragtay nidaamkan ilaalinta ee ay ku joogaan. Nuru, marka inahaas baan kasoo qaadanaynaa maadaama khudbadu ay dheereed. Daawadayaasha, waxaan ku duwaynaa marka khudbadaasi madaxweynaha Jubaland uu maanta jeediyo. Dabcan kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo xasaasi ah oo Jubaland oo Jubaland iyo dowladda federaalka dabcan de khilaafkoodii waa sii xoogaystay kadib ciidanka Gedo la keenay. Waan ognahay oo sidaan horeba uga soo hadalay Jubaland qadiyadeeda waxaa ka mid ahaa khilaafka iyo maaragtay hadda arrintan u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Kenya oo qayb ay ka tahay qadiyadda Jubaland. Marka xilli xasaasi kusoo beeganta marka oo khilaafaadka labada dowladood iyo Jubaland iyo dowladoodii federaalka ahayd, dagaaladii dhacay Baladxaawo iyo maaragtay xuduudda Mandera ka dhacay, in la isu diyaariyo nin walba haddan sidii uu ninka kaleeta maartay uu weerar uu qaadi lahaa ama deegaanadii uu u qabsan lahaa. Xaaladaha marka jawiga jira iyo xaaladdaas marka say taa markaa fiiriso waxaa la is oran karaa xilli aad iyo aad xasaasi u ah ee khudbadan kusoo beegantay jawaabna uu ahay. Marka waxay umaleysay Axmed hadda ku hadlayay hadalladiisa qaarkood inay adkaayeen
oo aad moodid in khilaafka iyo xaaladu inay kartay iyo cun qabtaynta Jubaland ilaa hadda saaran oo qofka Kismaayo ka soo duulay hadii uu caafimaad u doonay Nairobi ay tahay inuu Muqdisho maro kadib Muqdisho mukas duulo oo halkan imanayo oo kharashaad kala kulmayaan loogu ha oo qoliba qoom masuuliyiinta aad baa ugu dhibaatayo qofka shacabka kale tahay kharashkii markii uu ku baxay mid ka badan oo ku baxay saacado dheer oo ku qaanaysa safarkii markii Axmed Waxaan khilaaf inuu karay labada dhinac iyo xaaladda maarta dadka iyo nolosha dadka baa inuu kala madaa waxaad daawadayaal balaan idin ku leexina khudbadaasi madaxweynaha Jubaland uu ka jeediyay baarlamaanka kala fadhigiisi ee daawasho wanaagsan soo dhaweyn iyo mahadcelin aad baad u mahadsantihiin haddana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland سلامك بعدي وحشرفوا إني أمانتا إن عن فرلو كالفرلي اللباد البرلمان كي اللباد بدون الجولات في جبلان وأن لا يهي برلمان كي جبلان ولا في دور أوه دولة نمدا تريتانكا مد نمدا يا نوع أمانتا دولة نمدا خصو عنو waxay mudan yihiin amaan iyo sharaf sababtoo ah waa dad mutadawiciina oo waxa ay marayaan iyo xaaladda ku shaqeynayaan iyo waddanka ka shaqeynaya intaba garanayo oo aan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada iyo gudoonkooduba waxaan idinkaga mahadcelinayaa xaaladda aad ku jirtaan qiimaynta idin leedahay si aad u qadarinaysaan sida aad baahidiina iyo waxaad qabtaan oo dhan ugu horumarinaysaan iyo sida waliba mararka qaarkood gabdho iyo wiilalba aan garanayo xilliyo adag oo dagaalo ay ka socdaan meelo aad magaalada Kismaayo uga fogfog aan ka soo celinayna iyagoola dagaalkaan gelayna oo lahayn xildhibaanaadtiina idinku soo noqda aad baan idinkugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay Jubaland aad baan nasiib badan tahay waxaan ku nasiib badan tahay Ilaahay wuxuu siiyey xildhibaano iyo gudoon iyo baarlamaan garanaya waddanka joogay xaaladda la soo maray garanaya duruufta horta la garanaya oo intaas oo dhan iyagoo garanaya maanta dagaalkii ku jiro kulligooda ciidan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahadcelinayaa dowlad goboleedka Jubaland waa garanaysaan jirta aasaaskiisii ugu horreeyay markii la aasaasay waxaanu ku soo bilownay dib u heshiisiin marka laga soo tagay dagaalkii shabaabka dib u heshiisiintaas waxaa nagu qaadatay waqti aad u dheer iyadoo ilaa hadda waa in socoto waxaanu qof walba kaga dabataynay aabba iyo walaal oo qof walba gurigiisa aan ugu tagin oo baryayn oo aan garanayn oo ruuxa aan leenahay aan sidaa aragno waxaan ka mahadcelinayaa qof kasta oo Soomaaliya qofka markaad walaalo tiraahdo wuxuu garanayaa waxa aad ugu yeelaysa waxay tahay iyo walaalo macnaheedu waxay tahay waa dad u bisil reer Jubaland oo garan karaya waxay isu yihiin taasaa waxay keentay qof kasta oo wax tabanayo gurigiisa loogu tagay inuu maanta intuu isu yimaado maanta waxaan dhisanaa inuu garanayo intii maamulkani uu jiray dib u heshiisiinta marka laga soo tago wax badan baan la horyaalay oo ay ahayd wax ka qabashadeeda iyo sida la yeelay marwalba inaan ka shaqeyno waxaan aad isugu daynay dagaalka shabaabka inaanan joojinin oo aan ka xorayno deegaanada maqan oo aan isku daynay inaan kuwa jooga amnigooda sugo maanta deegaanada shabaabka ka horta ahaa marka laga rabo inta hadda dowladdu ay qasayso ku soo dari doono waa meelaha ugu aaminsan
meelaha shabaabka lagu xaday waxaana sidaa yeelaya ciidankii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii baa ka wada shaqaynaya xildhibaanku waa askari oo wasiirku waa askari oo hooyadu waa askariyeed oo odayga dhaqanku waa askari oo gabadha makhaayadda joogtaa waa askari oo dhallinyaradu waa ciidan oo qof waliba wuxuu ka digaya oo sheegaya cadaawadda iyo dhibaatada manaxayaasha ay u geysanayeen taasi waxay keentay amniga Jubbaland inuu noqdo deegaanada xorta meelaha ugu weynsan Soomaaliya waxaan ka bilownay meelaha qaarkood meel walba meel dowlad igu horreysay iyo waxba jiray zero mayna jirin dhismo dowladeed iyo qaab dowladeed iyo wax suura dowladeed ma doonnay waxaan u sameynay inaan bal ku dadaalo warbal dowladnimadu maxay ka bilaabataa maaha Soomaaliya burburkeedii inay burbureen keliya dadku ay dhammaadeen dhismihii iyo cuquushii iyo waxa way baabeen inaan isku dayna haygalkii dowladnimo si aan loo helo bal meelihii lagu shaqayn lahaa oo aan isku dayna maanta aan garanayno magaalo madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland hay-ad wal oo dowladdu ay leedahay inay maanta leedahay deegaan iyo xafiis ay ku shaqayso oo weliba aad u qurux badan oo meel waliba aynan lahayn iyo kuwa marti iyo meel loo dego iyo meel dadka mudnaanta u leh ay isdejiyaan intaba waxaan ka shaqaynay inaan mideyno dhaqaalaha oo hadda qaybtiisa ugu dambeysa aan ku jirto iyadoo aan ku ammaanayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda Jubbaland sida hufnaanta ay isku dayeen oo maanta dhaqaalaha ka soo gala ee meeshaanan joogna hadda ka jira qof walba haddii la siiyo baaswerka uu ku galayo oo garan karayo brosesku siduu u socdo iyo waxa baxaya iyo waxa soo gala sideeyey waxaan ka shaqaynay inaan qabanno sharciyeyntii dhulka waxa soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka jira wuxuu yahay sabar looga jiri jirtay dhammaanyaal mareeshiyaal dowladdii way waxaysatay intay dowladdu burburtay intay ka waxaysan markaa dowladda dhibka soomaaliya ugu badan wuxuu haystaa oo ka dhacay dhul buu ka taagan yahay markaad geeska u sheegayo ilaa ka hooseeya ka bilowda taa waxaa noo saamaxday inaan raadino yaa aqoon u leh oon shirkada keeno oo aan ka shaqayno bal inaan dhulkii iyo deegaanadii iyo mulkiyaddii iyo intii baan dib ugu noqon oo haddaad maanta Kismaayadan aan joogno soo qaado markaad sharciga dhulka hadasho waxaa lagu leeyahay mid Mombasa jooga buugii haya iyo mid Roobo jooga iyo hebel baa la soo weydiiyey intii kalena cabdirashidaayi iyo wax kale wada gashay taas waxay keentay inaan maanta ku faanayno magaaladan aan joognay ka bilownay la xidhay ringa road lagu xidhay naqshadeedii hore lana sharciyeynayo dadkiina sharci la aamini karo dayn uu ku qaadan karo bagyo kula tacaamuli karo loo sameeyo qof waliba maanta uu garanayo hantida uu leeyahay iyo intay laagtahay iyo meesha uu socoto waxaanu ku guulaysanay qaxooti aad u tiro badan gobolkani wuxuu ahaa 180 qaxootiga kenya u barakacay meeshay ka baxaan gobolkaana waxaa guul noo ahayd inaanu diyaarino oo aan dejinno qaxooti badan oo barakacyaal ahaa inay maanta intay soo noqdaan guryo loo dhisay shaqaabuur loo samaynayo iyaduna waxay noo tahay shay guula oo aan leeyahay maanta waxtar bay idiin tahay reer Jubbaland waxay berri uga tegi doonaan ayay noqonaysaa waxaan damacsanahay qorshaha mustaqbalka Jubbaland inaan xorayno deegaanka naga maqanay shabaabka gacanta ku hayo oo ay ugu horreyso caasimadii dowlad goboleedku lahayd oo aan isu furno deegaanada Jubbaland inay isu socdaan iyadoo aad garanaysaan culayska ay leedahay Jubbaland ama shabaab su-aal baa isweydiinay maxaa culayska ugu badan ee shabaabka saaray Jubbaland maxay ku doorteen qof walba oo dagaal raba inuu galo oo jabaadaynaya meesha uu Soomaaliya ka geli lahaa waa iyada istaraatiijiyan oo maxay tahay istaraatiijiyan waa mid jabhaduhu waxay ku noolaadaan dad kala duwan oo kala hayba oo Soomaali isugu yimaada oo isku diri karaan waxaad garanaysaan qaacidada aynu ka dhaxalay nimankii gumaystayaasha ah waxaa la yidhaha divide and rule ama farriq tasud qaybi oo xukun in macnuhu uu yahay dadkan mujtamacan soomaalida ee kala duwan see loo xukumi karaa waxaa loo xukumi karaa loogu dhex noolaan karaa in la isku diro oo reer
qurac oo kaalaya reer qanso oo kaalaya reer gubar waxay yidhaahdeen waxa lagala dagaalamaya inay intaa noqoto taasaa asal way u saamaxaysaa markaa middaasi cadowgu inay u noqoto base oo maanta oo dhan ay qabaailka dhexdooda ka shaqeeyaan asbaabahaasoo dhan baa waxay noqoto jubbaland inay noqoto madaxa shabaabku meesha yaalaan taas daraaddeeda waxaan mar walba ugu soo celinnaa wardagaalka shabaabka aan gallo war nala gala waryaana raacaya oo aan raadinayna ciddii nala geli lahaydee hawshaa nagala qayb qaadan lahay waxaan ka shaqaynaynay daadejinta maamulka maamulka waa saddex marxaladood saddex leebal baa maamulka dowladnimo ee federaalka ee soomaaliya uu yahay leebalka dowladda federaalka heer state iyo kii kounsilada dowladaha hoose waxaan doonaynaa isxayashadu si ay u yaraato oo maanta degmadu aynu u odhanay dhiisiga lanoo soo bedelay waa mid xun ama kanaa kana inay meel walba yeelato dowladihii hoose oo ay guddoomiyaha iyo maayarka iyo xafiisyada kale kulli dowladdu state-ku waxay ku yeelanaysaa oo keliya waxay noqonaysaa laamaha amniga inay noqoto wax iyagu ka soo baxa oo heer county ah ama heer dowladaha hoose ah oo taana aan doonayna inaan hadda iyadoo barnaamijkaasi mar hore uu dib looga dhacay inaan hadda dhammaystirno tijaabada mashruucaas aan bilowno hadda degmooyinka ugu horreeya sanadkaa bilowgiisa insha allahu inay naga dhammaato inaan dhaadhicino oo deegaanadu aynan soo cabanin oo aynan maamulka cabanin sababtoo qofku dadkii soo dhistay markay la joogaan waxay garanayaan qofkaas iyo iyaga waxa ka dhexeeyo qofkana wuu garanayaa laakiin hadday noqoto warqad baa laga soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha iyo hebel baa la keenay dee hebelkii habeenkii uma la soo hadli karaayo sheekh xuseen furre isugu sheegi karaa marka daadejinta maamulku waxay noo tahay qayb priority noo ah waxaa kaloo noo weheliya midaynta dhaqaalaha oo aan doonayno accountiga single treasury accountiga ka furan maanta kismaayo ee wasaaradda maaliyadda in degmo walba iyo tuulo walba shilinka baxaya iyo dhaqaalaha soo gelaya ka baxayaaba halkaa xisaab inuu maro waa qorshaha noogu waxaysa waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo bulshada reer jubbaland midnimadooda isku duubnidooda dadka hadda halkan ka hadlaya waxay ka hadlayeen iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo wanaagga soomaalinimadu ku jirto oo mar walba lagu tilmaamo reer jubbaland inay yihiin dadka ugu soomaalisan maxaa keenaya dhe soomaali oo dhan baa dhah kuma kala maqrin jareer iyo jileer baajuun iyo baantu iyo mid kale soomaali qabaailkeeda qurax iyo qasax iyo garas isku wada daro soomaali baan ka koobannahay taas daraaddeedba waxaa asala midnimada maanta aynu ku wada fadhinaay aan uga mahad celinayaa shacabka iskale waxa keenay ma aha hogaan ma aha baarlamaan ma aha ciidan waxa iska leh ee arrintaas samaynayaan waa shacabka iyagaa iska leh maanta qofku guriga uu ka soo tooso waxa uu yahay buu yahay qof waliba hadday hooyo dhib badan oo habeenkii calaacasha aabba habeenkii qabiil iyo wax kale uga sheekeeya walaal wax isku dira mujtamac hadduu dad noocaas ku jiri lahaayeen maanta wanaagaan haysanna ma inaan haysana waan geli doonaa dhibaatooyinka kale ee jubbaland ka jira iyo waxa lagu hayo waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda federaalka soomaaliya waxaan rabaa shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012 la dhisay waxay aada ugu dadaashay bacda shida watacab inay samayso isteedyadii la dhammaystiro oo ficlanna way ku guulaysatay oo nidaamkii federaalka uu hirgalo oo deyn cafiska laga hadlo oo resource sharingka laga hadlo oo physical federalismka laga hadlo oo amnigii laga hadlo ood garanaysaan marxaladda la gaalay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysay 2016 qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto jawaan intuu tago soo noqonayo waddanku uu xarun lahaa inta badan dowladdana hadda timid maxaa soo kordhay maxaa isbedelay waxaa jira dowladda federaalka ma garanaysa marxaladihii waddankan uu soo maray madaxda maanta meesha joogta ma garanayaa waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meesha joogo shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen habartay habartay baa lagu baxay waa la soo noqday waxaa lagu yidhi sidaa waxaan aada u qariibsanayaa
وحال بابية لما أنا استوشنا دي دولة دعيرة هاي وحال واحد قد بدستوري وحال شغلي سوى برلمانكي وحال شغلي سوى قرصوركي يشارع دولة سمعي وحال فرقرين لغو سمعي دور شوكي دولة دولة ديال وحال دي بلوك بلوية سيستم كي دولة ديمو الصومالية دولة دولة ديال دي يادك تعب كلامه صار دسيو حيل دسيو يا وحيل قتيل دبلو ولا بربي حاله بربي مثلا هذا يلا سيدنا كучة تاسيدنا يلا يسير كучة تاسيدنا يلا شو بلان مركانو صار الله مركان يلي بعدين كدولة ده كي جيسي وحكور رزق دولة دولة دي دي كوري نور بين لي هذا سلاي سلاي ساسان ولا ميريسا أو شريفه ما فلاو هي إسكاس ama in qaada wax kala ku yeelayna taas waxay gaadhay Puntland ee laga geystay dadkii lagu laayay koofur galbeed galbeed waxa maanta ka jira Hirshabeelle iyo waxa loo hayaa torsher gareenta waxa soo dhaw markii laga soo toogay Jubaland waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro qofka la saarayna ugu badan la aqaado sida yar waraay raayi maray ma raayi mari وكي بوش 11 سبتمبر اما انا نراعه مع ادو قال لي انه انت هسه نقطه جوابته لا يسيني ويليش يسيني ويليل يريد الدوله واحد تحب كي يقان ما العكت انا له ورد يا دتك اللي هبل العقد هذا اسكت ما حيت معنا لو جيدوا هن جبادو يا دولده كلا هي ان لو سو كحيستو لا يراه وان كدلينا العقد بان كبخينا اودك حاله جهل كا قال وحي نقطه مرحلهها دبتا يا دولده دي سوماليا ما انت ay dib ugu noqoto Jubaland taas aan u sameeyay doorashan galay markaan diidnay inaan waxyaalaha badan ee qoorsiga iyo gudnimada diino waxa aan maanta sharaf yahay reer Jubaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaan u weynmariyo hadaan maanta lacag qaato oo saaka leeyahay lacag la tirmeeyna aanu qaadan afkay wax hal qaado qaada sooma wuxuu ra Nelson Mandela mal qaada afkay u qaaday South Africa afkayga ma gali karto wal hal qaada afkay u qaada macna ma jiro marka loo gurgurtay kan wax loo soo saaray waxaan ku yiri dawladdi federaalka ahay iyo ciday soo direysay waraan sunnimaadna wada fariisan walba xuquuqda dastuurku u siinaya xaq qaato haduu inta qofku diida xagee la geeynaa aniga qurbo joog ma dibadda maanatay laakiin waxa la igu yiri Mareykanka waa meelaha dimuqraadiyada laga soo barto waxaan la yaabanahay mas'uuliyiinteeda Mareykanka waxay ka soo barteen ahsan dimuqraadiyada oo caalamka maanta ka jira yaa hadda bartaan yaa macallino siyaasa farqaa billahi calaykum afarqays dimuqraadiyada laga baranayo maxay ee maanta la noo maamulayo ashay gariib aad oo taa wax aad la garan kara ma maxay tii markaa maanta markaanu doorashada leenaa sharciga aan nasiinayaanu qabsado musharaxiin jaalo keen xaaladii bay loo joogay sidan hal la yeedo diyaaradaha waa la duqay waa la qaban kan kulli laga soo tago waxay gaadhay markii dambe dhibaatooyada weydeenay wasiir intii shalay dacwada lagu soo oogay oo la yiri dacwadaas aan lagu haystaa oo loo yeelay oo la leeyahay dacwada Sheikh Xuseen Furaad ka tagay xoolo ugu baal raalay baa ku khabarnay oo ka socon leeyin oo leeyin waxa ay waxa sabab loo raxan ma sameyn karo waa intii sabab afkisa kala waxa aan ma yeeli karo wadankan soo dhiseen dib u burburin karay in leeyahay ma eedaysan haa intii loo yeero dowlad kale loo soo maray leeyahay waan ii xilmeer loo geliyay kadibna maxay noqotay gobolkii in leeyahay dib loo burburiyay waxa la yiri dowlad federaal aan nahay dowlad buuxda oo kana waa in hawadii la noo soo celiyo qoladii aan ka waayaysatay noo soo celiyaan waxay ku bilaabeen diyaarada xagga ama mari karto shacab ma qaadi karto waa weyn Ismaayil iyo Dobley iyo wixii ka taagan maxay hadda ku daray gobolka Gedo gobolka Gedo galbaarnay baardeere doolo inta loo intaas oo diyaaradu u tagi jireen buurno hal diyaarad oo maanta tagtaa go jirto maxaa loo joojiyay diyaarad ciidan wada kaliya tan kareysa sababtoo ah danta dawladdu kuma jirto kuway soo qaadeen xareeyay maamuladii ciidamada oo isticmaaleen oo ay qaadeen oo ay xareeyeen oo ciidamadii
deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraaf garaynaysay luuq iyo inta u dhaxaysa balad xaalo habeenbadhaad soconaysay iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oo ay qaadeen oo isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidan harabcad iyo shabeel iyo dhibaato waxaa laalay wax ciidanaya bay soo qaadeen waxaa lay dhulkaasaan xoraynayna yaa laga xoraynaya ma shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya barakacayaasha ay calar iyo sheegaysa dhibaatada maanta balad xaalo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baabaay maanta aada garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen dhibaatada maxaa gaadhsiiyey maxaa dadka loo burburiyey maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinaya awey dadkii xorta ahaa ee shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaano boqolaal kun oo qof oo balad xaawada garaa intay barakacaan kulaylka aada ogaadeen ee maarsa lagu jiro maanta qof waliya meesha jooga uuna garanay waa dhaxalka ay keentay dowladnimada soomaaliya maanta inay meesha joogtaan oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo waxaa kasii ayaan daran waxaa la yidhi war ciidamadan war reebel iyo ruush goormay colloobeen buu yihi tilee diyaaradani maxay turkiga goormaynu colloobin oo soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo ama harab cadde ama shabeelde ama bahal kale ugu yeedhay waxaa la leeyahy ciidankii turkigu soo tababaray ee loogu talagalay shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta balad xaawi iyo doola u yeentii la keenay shacabka lagu gubaaday waxaan odhan lahaa dowladda soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirteen war ilmaadareyaado hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo diidi ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa nagadaha dhibaatada waddanka ku ah turkiyana waxaad tababaraysa joojiya shacabka soomaaliya taariikh bay u geli doontaa itoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocoto joojiya war qof waliba ha nagadaaya waxa lalagu haya shacabka lagu qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira waxaan leenahay reer jubbaland dagaalkii shabaabka waa labalaabayna waan wadayna dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaale war maxaa cabdullaahi farmaajo madaxweynahaygii baa tahay kaalean wada hadalle miis aan wada fadhiisanno dastuurku wuxuu ku siiye qaado wuxuuna siiyana aan qaadan haddii intaa la waayo dee cidina kale xukuntaan raadinayna haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii la ayna ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibkanahay kulligood ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladoodii ay barakicinaysa ha loo gurmado waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada harabcadkii iyo shabeelkii mukulaasha iyo isku jireen la sheegayay waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinii iyo ciidankii shalay aad dufays ku wada jirteen war ilmaadareyaalo lama qaato amarku hadduu khaldan yahay arrintaa dib uga noqdo ninkii ku dhintoon ogow waxaad ku dhibatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay maaha soomaalidu reer baadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray ama laba reer hadday wax isku qabsadaan geedka dad baa loo diraa waa laba nooc haddaad meesha wanaag ka rabtana cali iyo cumar iyo xasan baad u diraysaa haddaad walqoofii iyo inay qasnaato ka rabtana sugulle iyo warfaa iyo warse baad u diraysaa waa la yaqaanaa war geedka nabadda ee soomaalida iyo arrinta somalilan iyo marka laga wada hadlayo dad ehel u ah loo diro dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro ha laga daayo qalindaarka yaan odhan lahaa hebelow ina keeniya waan ku geynayaa meeshaas way ka adagtay arrinteeda arrintaas saasaan waxyaalaha ay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa waxaa intaasoo dhan kasii daran waxaa laga hadlayay doorasho 2020 doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan
waxay dawladdu u xumsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano sababtoo soo noqon la'aan way isku hubtaa marka si kale ugu sii jiraan waa inay helaan maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horreysa waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badanaa waddanka dadkay saaran tahay wey maanta inta farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo stadiyadaa ka badan waa talo soomaaliyeed sharci ah heshiis siyaasadeed u baahan stake holder iska inuu sii maadaan dowlad goboleedyada ugu horreeya iyo ciddii kale madaxdii hore iyo ciddii kale laga maarmi waayo iyo xisaabta midowda iyo kulli marka la isku daro waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed in lagu gaaray anaa idi qofna maanta soomaaliya waqtigaanaan joogno 2020 baan maraynaa dictatorship waqtigiisii ma jiro qofna ma yeedhin karay no qof maanta u yeedhin kara shacabka soomaaliyeed ma jiro oran kara anaa sidaay arrinta doorashooyinku waa riyo hebelow soo waxee guddi baan u saaray kala ha la yeelo wax ka soconaya ma waxay u baahan tahay in laysu yimaado la wada hadlo laga heshiiyo markaasa waxaa la gaari karayaa waxaa la doonaya wax laga qabto tahaag daawadayaal waxaan filayaa inaad aada uga wada u wada dhugateen hadalladaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Jubbaland dabcan uu kaga hadlay waxyaabaha kala duwan marka uu ka hadlayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono intaasan kusoo gabagabaynaynaa kan tan iyo kulantii dambena waxaan idin leenahay fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh